خير والله دردي بس كبع بعنسا دردي دردي ورانيك ساعه قالها اللي باح كبيه انا سو سلاميا دوليدكا جمبري مغالوينكي مغايودا كل شيء مغالد مخاهد جمبري تا هذا كنمد تا هذا كنمي مريف سدي مريف سدي ها تا كو سكنو شيشه او خدك لو ان ربنا ان واخ كو هاغسنن واخ وي وبرالا صالح برالا صالح بان كو سو سكننا وبر صالح جيدان او ترماميا جيد كان في جيد كان جيد كان جيد كان انيو جيد كان حمرته او سو ايق حمرتي بي او سو ايق جيدكي وا غوتي ما غوبتي با الا وا غودنينكي جيدك غود وي غود غودين غودنين ما غودنين جيد كان هرتو غود با لا يراها جيد كان ايريدان او دن سوماليا هلكانو كبخا هلكان سوكريا ها هي انا بدن با لو عنا وان غرت يعب كوا لا عنا هيلا بدن با لو عنا يعب ها يعبتا لا عنا او يعبتي ميداي دي انت وحن مدو با يعبتي وا مي مي ما بخين هادو مري كينيا والله مري كينيا جيد ina ka geed ka tusay geed mid saab ku tusay ay ina mari keway geed ku tusay keway mooska maarta mooska ha mooska had moos lacag laana wax ku siinaya war naga tag maqulaha sheegaysa mooskan maqulaha ha de kulli horta ciyaalki anuu dani weyno reer miyey baan hayay kulli de ciyaalki magaalada hadii la tuso ha wallahi waxaan oo moos yar yar moos bimaad lahayn sabahan wa mooski baharaha yaranay wa mooski xawayaanka qulle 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 weeye qulla la yiraahaa waxa beera jeerin geedkiisana jeerin baa la yiraahdaa jeerin baa waraa waa yaqaanaa waraa wax bartay waxa beera baalka la yiraahdaa dibgaalaha dibgaalaha beeray dibgaalaha beeraday aslan ba warinta waxa weeyaa badiyaa ana keen geedkan soo tusayaa ina haye inagee geedka ugu muhiimsan geedaha waakii horta inta carre marinay geedka baxa arigaas iyo lugooyiga ha halka buuxu alla yaa waxaan arkay geedka gudda geedka gudda guddaas uun baan arag guddaas waan inta kala waseen sawey gudda wal isla sheegay ma sha Allah mirisi warma niki ba maniki albaabada goostay ba kanse kanse kan waa mareedki ya ku sheegay mareed mareed war mareed ka inuu saxag in ka baxana hubaba wallahi ilaahay iska daa war wallahi ilaahay iska daa ka baxaa ka baxaa wa ka baxaa mareedku mareedku waa baxaa dulki iyo barwaaqay baan joognaa ma sha Allah kanna kanna kan geedkan ha noo kan garan maayo kan muxuu aha waa xamur xamur ha xamurtii ba xamurtii xamurtaa ma maqal waan naga qabtade wariyay asadow durdaan laastay hilib meel la dhigan noqon waa diga qabtay ay qabtan iyo iga qabtay wallahi ilaasay dididku igu arkay iga qabo iga qabo baanka durdaa ku wuxuu ka raadiyaa malabka malabku ku sameeyay malaba malabka adoo taaga bu malabka sameeynaa waa durdaha malabku sameeyaa adoo taaga malabka muumeelaha ilaahay ka sameeyay ubaxyada dadku badididkaygu nooga sameeyay hadda geedaha maxaa ku dhabeel sana baal ku haray ya han ku haray ase ya ciibki waa kan ciibki waa kan اسو ايه كاله ترى كاله كاله عيب ترى وتا جيت كان سي اورانت هيداي واتنا واتا عيبتي واتنا سكسا سارن يا هي واكن ميرو باي سارنت هي وتا وتا كاله كا ترت كاله كا دوبه كاله ترى سعد saa kaalde iyo la cunaya in ninkaas amraaq aan ayo taa maanta ugu horeysay noloshayda markuu horeeyay ciib cunaysay aan ciib arko geedsa saarantay dadka tus waa kan soo qabo laanta soo qabo laanta raranta soo qabo taa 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 geedkan kala buuxa xagga soo qabo kama buuxa bismillaahir rahmaanir rahiim geedka soo raranta hayda geedka soo raranta ciibta u kaade u taa soo gooso soo gooso ciibki kadibna cun waay ciibki ciibki oo barwaaqoobay oo baxay ninka islaahaa halka ka jiranay halkaas ka jiranaya halka ka guranay ku qabo luqarkaas ka jiranaya waxa kala tiyaab yaan idin barka ha ha ya waa gurtay waa gura
السلام عليكم ورحمة الله. عيد مبارك.